كلان كان او اي كسو قيب جلين حبنا كمد اه قلن جبياشي جامعة مقدشو او اي سو قبان قابيين مامول كنادي قلن جبياشي جامعة مقدشو ايا اها مد كو دسنا كلفا ايديسي دنك قبردها ايو بدا شكيسي لقا حبي قلن جبياشا ايا مدع اهان لوغو غاريالي سي او او نقضو مد اي اسكو اركان ارددي كقلن بدلتي جامعة مقدشو توبرك كوساب سنا قرشها استراتيجيات يو كالنتو او كولي هاي كوبعنت يو كورنت شركدها ايا قيبكا اها كولنكا قلن جبياشا ايا فالو يو سؤالبك بحين يتوبركا مركي او سو ادلادي ايا لهدلني صفية محمد يو محمد نور او كمد اها حبنها كقيب قلي لقحبي قلن جبياشا وحانو مهد علنا يا تيمك جامعة مغتشو قارحان تيمك ألومناي قابشن او سو أغاسيمي أما مانت ده فري برنامج كان لو يقانو كوفي وث ألومناي أستاذ عبد الرحمن حرسي او إساقنا كم إذا أردي ذي قيبة مستر كإجاعة مغتشك بحضي إن إساقو كسو عدد الشركة ده هاسي وحو مانت نوفا إذي وحياب بضان أكو سابسن استراتيجيك ثينكين استراتيجيك مانجمنت إسيدا أي الشركة ده أمارين كران أما ونقشدين كران مستقبل كودا إيو سيدا أي أيو يلان لحايين إن حب فكر دير أو كوديسان ميد نتيجة أغا كينيسا شركة دها أما شركة دها كعاوميسا سيدا أي مدد دير أجري لحايين إسلامار كانا شركة دها أي نقول لحايين كوالا إسكاد دحلو iyadoo tayadooda aysan marna hoos u dhicin aan kamid ahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Muqdisho ee sanadihii hore ee maanta waxaan dufcadii kama programka ugu horeeyay oo uu qabsomay jaamacadda Muqdisho programkeeda ardayda qalin jabinta ee maanta ku feega aan wada cabnay waxaan ku lamaansanaa barnaamijka bandhigga ama cilmi kororsiga barnaamijka haasi oo ustaad Cabdirsaaq martin ugu ahaa waxaan ka faa'iiday runtii ganacsiga iyo maxaan ku jiraaday sida loo aasaaso waxyaabaha ku keena fashilka iyo ugu dambeyntiina ganacsiga hadduu najaaxo asbaabaha uu ku guuleysto hadduu fashilmana waxyaabaha uu keenay inuu fashilmo Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo kamid ah qalin jabiyaasha jaamacadda Muqdisho sidoo kalena ah gudoomiyaha shirkadda Haasi oo ah shirkad ka shaqeysa la talinta oo ka howlgasha geeska Afrika ayaa bixinaya tababarka. Waxaan runtii sharaf weyn iyo karaamo noo ahayd kulanka inaan ka soo qayb galo anigu shakhsiyan oo aan la wadaago alumnayga ama dadkii ka baxay qaar ka mid ah jaamacadda Muqdisho oo dad runtii guuleystay oo successful ah oo ganacsiyo iyo institutions maamula ama sameeyay inaan la wadaago muhiimadda strategic plan-ka iyo qorshaha strategic-ga iyo horfikirka iyo in dadku ay si weyn u fikiraan ay u leedahay joogteynta iyo dhismaha iyo ilaalinta kobcinta iyo korinta organization-ka haduu yahay mid business ah iyo haduu yahay mid aan business ahayn ama ganacsi aan ahaynba runtii waxay ahayd maaragtay kulan xiiso leh oo aara badan iyo afkaar badan la isku wadaarsaday Maxamed Faarax Raage oo ah agaasimaha xafiiska maamulka naadiga qalin jabiyaasha ee jaamacadda Muqdisho ayaa boogaadiyay la qaxbay qalin jabiyaasha waxaan ku faraxsanahay maanta inaan daah furno program cusub oo aad u qiimo badan oo aan ugu talagalnay in ardayda jaamacadda Muqdisho ka qalin jabisay aqoontooda iyo way aragnimadooda iyo xirfadaha ay leeyihiin inay isku waydaarsadaan oo ay ku shaacaan oo qof walba qofka kale cilmiga iyo aqoonta iyo way aragnimada uu dheer yahay in dhexdeena aan kala faa'iideysan ugu talagalnay oo sida boorka hadda ka muuqataba u jeedaan oo ah coffee with alumni oo ah la qaxwe alumni gaada marka waxaan ugu talagalnaa programkan program kala faa'iideysi qibrad iyo way aragnimo in ardaydu ay kala faa'iideystaan programka maadaama uu bilow ahaa waxay ka imaadeen dadkaas kala duwan sectors kala duwan oo qaybaha kala duwan ee nolosha ama businesska kala duwan waxaa ku jiray dad ka socday qaybta dawladda oo kale waxaa ku jiray dad businesska iyo bangiyada meelaha kala duwan dad waxaa ku jiray maxaal ilaada ayaka business ay leeyihiin iyo shirkada ay ka aasaaseen maxaal ilaada mas'uuliyiin iyo howlwadeenka ayaa ku jiray marka programka maadaama program furitaan oo ahaa waxaan ugu talagalnay in aragtida iyo fikirka ama conceptiga iyo programka inaan isla fahanno oo meelo kala duwan dadka imaade aan ku marti qaadno oo wada mas'uuliyiin
لكن مستقبلك وحاولنا أصيغه تخصص آه إن ملك الدوان عن أسمائنه أو معلومات قاركودات كتكنولوجيا دبرتي عنو ديارنه مردات كعافمات كانو ديارنه مردات كسياسة دا يحرير كعالم دبرتي عنو ديارنه وحيا بها صور إنه حكاب الدوان قبردة إيوة يعرقني ماذا يأقون تأيدت كليهن لسيكم kulanka oo sahlay in wajiga qaar oo muddo isugu dambeysay ay ku kulmaan aqoon isweydaarsi iyo wada qaxweyn ayaa ahaa mid farxad iyo niyad wanaag laga dheehanayay xubnihii ka qaybgalayay